laba buug horan soo akhrinay, maanta waa kii saddexaad. Buuggan saddexaad waxaa la qoray bartamihii lixdamaadkii, afar iyo lixdankii, shan iyo lixdankii. Waxaa qoray nin la dhaho Doktor Maxamed Almuctasim Sayid oo u dhashay dalka Masar. Buugga waxaa la dhahaa Mahdi Soomaal, af cariba buu ku qoran yahay. Waxaa la dhahaa Mahdi Soomaal wa badal athawra did alisticmaar. Waxaa weeye mahdigii Soomaalida iyo halyeygii la dagaalamay isticmaarka. Waxaan rabaa inaan inta aana buugga gelin aan qofka laga hadlayo, si aan wada ognahay waa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo afar dowladood oo saddexna ay yihiin reer Yurub, halna ay tahay Afrikaan, isagoo Soomaali hogaaminaya dagaal la galay. Intaana barka buugga gelin, waxaan rabaa inaan bal wax ka ogaano Sayidku wuxuu dhashay qarnigii 19aad adduunku suu ahaa. Aan horta aan wax yar wacyi aan ka fahanno si aan ugu salayno halganka uu bilaabay halkaas. Qarnigii 19aad adduunkan aan maanta ku nool lahay afar meel markii loo qaybiyo, meel ka mid a Ingiriiska gumaysan jiray. Ingiriiska waxaa mar walba loolan la geli jiray oo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo badmaaxnimada iyo gumaysiga qaaradaha dihin kula loolami jiray dowlado badan. Ingiriisku dowladaha uu ka guulaystay saddex ilbaxnimo oo guul ah oo qoto dheer kulahaa soo maamulka adduunka qarnigii 19aad way burbureen. Waxaa weeye ilbaxnimada Boortuqiiska, ilbaxnimada Spain iyo dowladdii Cuthmaaniyiinta. Saddexdaas quwadood oo awood kulahaa caalamka qarnigaas ama way baabeen ama ganacsigoodiiba hoos u dhacay. Boortuqiiska oo kale muxuu ganacsigu ugu dhacay? Wuxuu ugu dhacay Boortuqiiska iyo Spain dhaqaalahooda ugu badan wuxuu ku tiirsanaa ka ganacsiga dadka, slave trade-ka, tijaarata raqiiq buu ku tiirsanaa. Qarnigaa marka waa qarnigii adduunka laga joojiyey in qof bini aadana la gato. Ingiriiskana taa joojiyey. Qarniga 19aad oo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan uu dhashay waxaa saameyn ku lahaa kacdoonkii ka dhacay Faransiiska 1789-kii, kacdoonkaas oo bedelay fahamka guud ee reer Yurub. Kacdoonkii Faransiiska ka hor reer Yurub ma qabaysan jirin, musquulna ma geli jirin, ilbaxnimana ma lahayn. Waxay ku noolaayeen god madow oo mugdiya, oo aqoon iyo aragti iyo garasho midna aan lahayn. Waxaa maamulayay dad kaniisadaha jooga oo isaga dhigay inay yihiin ilaahay ama dad ilaahay soo dirsaday, oo aan ogolayn in qofka uu aragti yeesho, qofku inuu fakero, qofku inuu horumar gaaro. Saa darteed 1789-kii kacdoonkii Faransiisku iyo wadamada la mid a waxay u horseedeen Yurub in qaab dimuquraadiyada, qaab bulshada rayidka, mujtamac qaybiisa kala duwan ay ka hoos baxaan heeryadii guud ee u saaraa dadka diinta sheegta, kadibna ay aasaasaan jamhuuriyaddii Faransiiska oo ilaa iyo maanta dhaxalkii aragtida ku socota. Saan soo sheegnay qarnigii ka horreeyey, labadii kasii horreysay ba adduunka waxaa ragaadiyey kala gadashada dadka Afrikaanka. Kacdoon aad iyo aad u weyn oo dadka madowga ay ka sameeyeen Haiti. Haiti oo taqaan hadda waa jasiirada Haiti, Caribbean ka hitaafilaya iyo wadamadaas dadkan Latin America. Kacdoonkii Haiti oo ay dadka madowga ku diideen in la gato ama inay sida xoolihii suuqa loo geeyo, wuxuu hoosta ka xariiqay in ilal abad ay istaagto ka ganacsiga dadka madow, walow meelo ay ku sii haareen. Waxaa horumaray ganacsigii, waxay Ingiriisku la dagaaleen burcadbadeedii oo ahayd markaas mushkilad weyn oo adduunka haysatay, adduunku si u kala goosho si amni ah oo ganacsi, maadaama nari afar meel adduunka markii loo dhigo meel waxaa haystay Ingiriis. Si Ingiriisku ganacsigiisa ugu helo waa in jidadka la maro uu wax ka qabto. Waxaa markii koowaad la isticmaalay korontada iyo
نفط أما نفط أما الغاز أما غاز يا أمريكا كوبال استعمالي تاس أو دردر جلسي هور مركي أدوك كون سيديت بقول إس ديتني يلا ودي وحي إنجريسكو وحي إنجريسكو أي لو ريغانو يقفصدين ودك مصر إنه أوك إن مصر أي هيد ودمدا صوماليا معمولا أو مصر إنتان لقفصدين كهر إلى عالد مصر علم الله أجو جرين هرر أجو جرين بربرة أجو جرين زيلع أجو جرين إلا أيو جوبا مانتم وبيك جوبا أجو جرين قرنقاس وحاب اللو دي نمان كي را يروب سفر جري أفريكي آسي آدي سي أي أسو أسو أغادان حبن أوكينان قاردها أي سمركة را يروب جرينين geeska afrika loo ka soomaalida laba nibaay maaday speak iyo waxa imaaday richard barton richard barton wuxuu qoray buug la dhaho the first food step in east africa saasi roobaan filaya ama raadki uu reeyay ee bariga afrika la soo dhigo aqaliyad reey europe oo buka oo xanuunsan wuxuu aaminsan yahay inuu yahay qofkii helay wadankan qofkii iktishaafay qofkii adduunka baray sababtoo ah asaga wuxuu qabaa أرنا أفعلوا لقوله النظرية مركزية الحضارة الغربية وعامسية إن البحر نمد في قلبتكو أي النبر أطهاي البحر نمد يقدوك ما الأسقف في قلبي الجارين أيش الدوك كتير نوع البحر صادر تدمر مرك تجين نيل نوعات جي جيمس بروس نيل راح يحط جي أضل كم ذا سوداني يحط جي حتى جن بحيرة نيازا أو كوتالا وحفلها كينيا أنا كوتالا يوغاندا ميلاس magacay way ka bedeleen waxa dhahay Victoria waxa dhahay soo helay dhul manbac Nile waxa raadinayeen source of Nile bay markaa raadinayeen meesha Nile ka soo bilow ka soo bilow waxa dhahay waxaan soo helay halkaas markaas markay la ingiriis la tageen waxa jirtay jamciyad juqraafiyinta ingiriisku ay ku midaysan yihiin boqortooyada hoosagta ragii waxa la siiyay abaalmarin waa la ikraamiyay wax sababtoo ah waxay soo heleen meesha ka bilaabanay Nile boqolal sano ka hor bay afrikaan ku xiyaqaan in meesha niyaasa la dhaho in ay neel ka bilowdo in dadka degan yihiin in qaba laakiin adiga kuma arkaan qof dhameystiran oo baaki ah qarnigaas waxa bariga afrika ka curatay oo ka bilaabatay dawladdii cumaaniyiinta ee ka talinaysay zanzibar ilaa iyo cumaan xeebahan oo dhan ka talinaysay inta waa adduunka soomaalida qarnigaas uu ahaa qarnigii 19aad qarniga 19aad waa qarniga aad ogtihiin in Soomaali la kala qaybiyay oo loo kala qaybiyay shan deegaan dad badan ba maanta waxay dhahaan kaba soo qaad dadka aaminsan nadariyada goolisutaaga Soomaaliland ama dadka lamidka ah in laba jamhuuriyadood la kala ahaayo Soomaafir iyo Soomaaqooy laba jamhuuriyad 3 4 5 midna ma nahayn hal dad baan ahayn laakiin cadawga noo imaaday ba kala duwanaa inaan taas fahanno muhiimba hal dad hal diin hal luqo hal dhaqan baan ahayn dadka noo imaada kala duwanaa marka cadawga ku imaaday adiga macna kuma sameeynaayo kaamana dhigay inaad dal gaar ahayd cadawgii dadka Soomaaliyeed kala googooyay ee Djibouti iyo NFD iyo ogaadeen iyo konfur iyo u kala qaybiyay Soomaaliland cadawgaas kala duwanaa dad kala duwan maana ahayn qarnigaas 19aad Soomaaliyeed sida caadiga ah waxay u bandhayeen reemi waxay kala dhici jireen geel waxay kala guursan jireen gabdho waxay lahaayeen xuduudo waxay ahaayeen dad dhaqan wadaag iyo dudaay burburkii dawladdi Axmed Guray waxa ka soo wareegtay 2015 sano Soomaalidu warkutaaladii iyo dibkii way ka soo kabteen laakiin wali awoodi ay lahaayeen milleeg been asaasin walow ay lahaayeen boqortooyo iyo imaarado yaryar oo aan tabad badan lahayn kun 1825 waa markii ugu horeysay ee ingiriisku saameyn ku yeeshay Soomaaliya doon u lahaabay niman Soomaali afduubeen waa markii koowaad ay dhahay ingiriisku Soomaali u soo jeesto ama ingiriisku ay Soomaali ka sheekeyaan kadibna ingiriisku wuxuu qabsaday cadan ama ka hor cadan buu qabsaday cadan markuu qabsaday ingiriisku muddo haysteena dadkii ciidankiisii meesha joogay waxay u baahdeen caano waxay u baahdeen hilib waxay u baahdeen wax meesha ugu dhow laga soo qaadi karana waa dhulka Soomaalida saasay ingiriisku imaadeen Soomaaliya iyaga oo ciidankooda cadan fadhiya u raba inay helaan awood ay ku sii joogaan meesha 1875 waxa markii koobaad berbera iyo dhulka jubooyinka loo yaqaan imaaday dawladdi Masar dad ka socday Khadawi Ismaaciil
sida dahabka ama dheemoonka la qaali u ah sayidku soo ogtihiin anoo dhanka gabayga waqti badan gelinaynin qaafiyad uuna si sayidku ka gabin waxaa lahaa ma jirto soomaalida gabayadeeda wuxuu soo geliyey waxyaabo badan oon horey loogu aqoonin wuxuu ka gabiyey wax walba oo ay soomaali markaa niyadda ku haysay iyo wax maanta taagan oo markii gabayga maanta la akhriyo aas leedahay maanta nala nool yahay kadib wuxuu mar walba sayidku jeclaa fardafuulka iyo in toogta ama shiishka wuxuuna mar walba dhegaysan jiray qisooyinkii dadkii hore islaamka ahaa ee magac lahaa sida khaalid waliid cumar ibn khataab iyo qof kasta oo futuuxaad geystay oo islaamka wuxuu qabtay taariikhda axmed guri wuxuu ahaa mid aad iyo aad u xiseeya marka wixii deegaankiisi yaalay ee cilmi ahaa ee aqoon ahaa uu sayidku uu helay ee uu bartay yaa wuxuu dareemay inuu intan keliya aysan anfacaynin oo uu ay waajib tahay inuu dalka dibadda uga baxo haye wuxuu baranaya waa maxay waa diin wuxuu isu diyaarinaya waa maxay waa shakhsiyad hoggaan islaami ah xaggee ugu fiican aadna meel ka fiican ma laha ilaa rixaal ilaa rixaab addiyaar almuqadasa maka iyo madiine meel ka fiican oo qofka islaamka ah uu wax ka soo bartay ma jirto 1892 ay sida taariikhyaanku ay wariyaan sayidku wuxuu aaday maka jidku ma sahlanayn diyaarad saacado sii soconaysa ma jirin markab la raacana ma jirin waxay ahayd qofku inuu lugeeyo ama farda raaco ama geel raaco waqtiga qaadanaysay asaga iyo niman saaxiibadii ah oo markaa dadka xeerta la ahaa ah yaa waxay lug ka bilaabeen meeshii deganaayeen ilaa ay tagaan xijaas iyo dhulka barakaysan halkaas oo uu sayidku kacbada agteeda iyo masaajidka nabiga uu ku qaatay waqti aad u badan intii uu halkaa joogay shakhsiyaddiisa way kurtuma tirtay ama waxyaabo badan oo khibrada aqoona uusan lahayn uu sayidku halkaa ka helay dhanka diinta dhanka thaqaafada iyo dhanka fikirka waayo suuragal ma ahayn in isagoo meeshii ku dhashay iyo buuhooda sayidku jooga inuu la kulmo boqolaal qof oo ka kala imaaday caalamka islaamka laga soo bilaabo china hindiya africa yurub ka kala socda markuu maka tegay madiine wuxuu la kulmay oo caalam islaamina markaa wuxuu ahaa uu gelgelinaya caalamka islaamka waayo waa la kala qaybsaday boqortooyadii cuhmaaniyiinta oo awood weyn ahayd way sii baaba'aysaa islaamku su'aalo badan bay isweydiinayaan xaggee loo socdaa maxaa hal ah maxaan qaban karnaa sayidku markuu dadkaa dhex galay asagana ay ku jirtay dareen wadaninimo dareen islaamnimo dareen in dadkiisa wuxuu qabta ah dadkii buu dhex galay wuxuu la noolaa halgamayaasha culimada dadka aragtida leh waqti buu la qaatay gaar ahaan waqtiga xajka iyo cumrada wuxuu ahaa waqti uu ka faa'iidaysto sad dadka wufuudda imaanaysa uu u xog wareysto wad xageed ka imaad hindiya maxaa ka socda hindiya see bay tahay islaamnimadu see bay tahay dacwada islaamku see gumaysiga looga hortegay xog soo ururiyo tan iyo markaas lama dhihi karo marka xilliga iyada ah caddayn lama hayo in sayidku halkaa markuu tegayey uu u tegay inuu soo helo xog si uu ula dagaalamo ingiriiska ama talyaaniga ama faransiiska ama xabashida lama dhihi karo saan aaminsanahay laakiin waxyaabaha xiskiisa wadaninimo kiciyey yuu safarkaa ka mid yahay markuu xijaas wixii uu ka qaban karay cilmiga ka qaadan karay ka qaatay wuxuu tegay masar masar markuu tegay wuxuu fadhiistay masjidka azhar oo iyo masaajidda lamid ah qaahira oo markaas ahayd xarun iyadana aqoon iyo ilaa maanta way tahay xarun aqoon iyo isdhexgal caalam islaami oo dhamada ka imaada waqti badan ayuu halkaas sayid ku qaatay azhar saad ogtihiin soomaalidu hadda nairobi noogu sokaysa markaa jaamic moska tagtid masaajidka toonka nairobi ku yaala xalqada oromada xalqada soomaalida xalqada waxaasoo kuma yaalaan meel soomaaliya kitaabta ku akhrisa meel oromada ku akhrisato qaahirana saasoo kale ahayd marka waxaa jiray janaax ama irid la dhaho baab azayaali ah zayliciyiinta ay fadhiistaan sheekh zayliciya uu fadhiisto oo soomaali ah oo dadka soomaalida ah halka imaanaya kitaabta u akhriyo marka waxaa jirta baab almaqaariba oo kale jirta dadka maqrib ka imaanaya baab yacni kuraas bay culimmadu ka lahaayeen halkaasuu tegey cilmi buu ka soo qaatay kala duwanaanshaha cilmiga mar walbana waad garanaysaa ee jiray xijaas iyo qaahira inkasta oo dowlad sacuudiya ka hor madhabka xambaliga ee maanta sacuudiya ku faafay una saas ahayn sayidku markii uu azhar tegey oo waqti badan ku qaatay toos soomaaliya muusoo laabanin wuxuu soo maray suudaan wuxuu markab ka soo raacay qiyaastii iskandariya doon wuxuu ka soo degay dekedda sawaakin
السودان تكد سواكن السودان محي معنا لهيد وحي معنا لهيد سواكن مركا يدا وحي حرون وهيد مهدي السودان أو كديارني إذا مدي وكل دجا لم لها إنجليزي هل كمر كتجي سيد كو حليا بي نلاش أذك يكون لهين سودانيين تهلك هلك جوين نلاش هو أذك تهي عيد كو يري هاي عدو كو أود بدي هاي وضو كو أد بو كل لي هاي تقف كي تجي بور سوداني لو كاسنا لو أذو كل لو كسمار لو أذو قبو نلاش يكون لهين أذي أذ بولا يابي سفر كاس وحسيت كوها سدا لامبت أما شعلة كوك عسي جذه سا درين ودنيمو إن دت كي سبمان تكذب أي سن أدل قادن كرين إن أي جومي سكسين أولادان مركي أو السودان وقت بدن كوك عت سيد كو عيدا كي أو كور جلي قاب كيلو مملوي وعاد رد على سيد كو كامر كو تجي سدا مهديو سمهدي السودان وأو مملوي عيدا كي ساعتين نقطة نك نبت جليدة هذين نقطة نك لبقة نك بالشدة هذين نقطة نك أو كور جليدة يحك كيدة عدوجا أدي أبو سيد كسامين بدن هناك سويش مركي أو سيد كو صلابتي وصلابتي سيد كو عذب بوتجي عذب بوقتي خوقتي وحالة ده مركو عذن سو راعي عذن وكسو راعي مركبك يا وهاي سكول عن نك إنجليزا أو دونها اللي صار راع مسؤولكها أصلا أصلا كسكول عن أي هيد إن لوك الصومالي ده وصعده لو جب هاي هاي واحد ديني إنه هركعته أما واحد لبنا نيكو حالا ضربا وكل فتي بدو كل عي سيد كسول نحير ربي وحابد بعدي نن ديجان هذا وصومال وقيق الصومالي سيد كلنا ولا ننجوجي عبد بعدي أو أسوى قرنا ينو شيخ وعدي أو ضدك دين تبرعها مركو صلاة تي وحديث كوسو دعي مرور با روكي وكي ما هذا وصومري روكي وحق توضح لي دقالها كصعوبة هذين نقطة السودان ومهدي دقال الإنجليز كل جرو هذين نقطة مغرب أو عبد الكريم خطاب وكذا قال لهم هذين نقطة الجزائر أو عبد القادر الجزائري وكذا قال لهم هذين نقطة هندية يقدر كلمة كها يعني قبل كستا هذين نقطة دافودي يقدر كلمة كها نيجيري كذا قال لهم يو بروكين فاسي وضم الناس mar walba dadkii islaamka ahaa iga dagaalka ay galayeen sida gumeysiga la isaga qaaday ba u soo xog badan ka helay sayidku wuxuuna go'aansaday in ay sa suuragal ahayn maanta kadib in ay ingiriisku sii joogan waxyaaba kici waxa lahaa nin ingiriisa yaa wuxuu dilay nin muadin ahaa oo u yiri qeyl uga badiyay waxa ka hor sheegay sayidku inuu soo maray caruur meel fadhi meel socota magaasho adeer magaca markaas wuxuu yiri waxa la dhaha joob waaga hor baxay bixir intaan joog lagu bixirin cali markaas waxa uu yiri sayidku hadii aan maanta aan wax laga qabannin meel fog ayaa laga dooni doona xilligaas sayidku wuxuu bilaabay inuu la dagaalamo ingiriiska ingiriiska uu la dagaalami kara qabaail badan oo Soomaali ah ayaa ku gadaaman dad badan oo Soomaali ah iyo isfahansan yihiin dad badan oo Soomaali ah ayaa joogtan ingiriiska iyo talyaaniga faransiiska maslahad ku haysta saa darteed wuxuu sameeyay inuu ciidankiisa la baxo oo meelo geeyo ciidankiisa dhowr qayb u qaybiyo xilliga ayada marka ma rabin inuu ingiriiska la dagaalamo sababtoo ah isku awood ma aha huma haysto waxa ma haysto ciidankii marka dhowr isbu u qaybiyay khususiye iyo garbaweyn iyo adii shan qayb buu lahaa oo siidku ciidamadiisa ka mid ah kuwa ugu dambeeyay waxay ahaayeen ciidanka khususiyadkiisa ah wax kasta oo dhaca hadii ay diyaarada iyo madaafiic ingiriisku haystaan kama gabanayaan naftooda waxay saarantahay gacantooda waxay socotaa dagaal ciidankiisa markuu diyaarsaday weli dagaal qaadin ingiriisku oo ogtihiin waa dawlad aad iyo aad u khibrad badan xub badan haysa Soomaalida waxa dhahay war ninkan sheekhna ma aha waxna ma aha waa nin xukun doona deegaankana qabiilkiisu kama soo jeedaan marka wuxuu rabaa in meeshaas uu ka imaado halkan isku xiro imperatoriyada iyo boqortooyada inuu sameeysto warrinka hadda iska celiyeen iyo waalintii sheekh dariiqada marka uu sidku sheegtay waa ahaa waxay dariiqada saalixiya dariiqada saalixiinta dadkii haystay waa lagu diray sidki waxa laga soo saaray inuu yahay nin aan waxba ahayn dib badanna ma aragtay shacabku geysanay oo ku taala xubay ku noqotay aad bay sidku dhibtay uu la murgooday laakiin uu ka guuleystay
waqtiga nagu yar waan soo koobayna shacabka Soomaalidu soo arkay kacdoonkii kacdoonkii shacabka Soomaalida buu arkay shacabka Soomaalida caadiga ah ee aan Soomaalinimo loo dhaafsaneen oo meeshu jooga haato oo sidka boqolkiiba boqol u taageeray waxaad ku aragtay boqortooyada biyamaalka halkan joogtay iyo Sheekh Xasan Barsane oo halkan ku noolaa waxay garab iyo gaashaan u ahaayeen sidka ay la dagaalamay gumeysiga qof kasta oo maslaxadiisu ay ku xirnayn gumeysiga ama gumeysi ay ku xirnayna laakiin raba in maamulkiisa boqortooyada si jirto sidka uu ka hormaday laakiin shacabka Soomaaliyeed boqolkiiba boqol way garab istaageen way taageereen gacanna uu ka geysteen shakhsiyadda sidku maxay shakhsiyadda sidku waxay ahayd shakhsiyad runtii muran badan dhalisay nin inkastoo suufiyadu ay yihiin xilliga ayada ah ama 300 sano la soo dhaafay dadka ugu wanaagsan ee diinta islaamka difaacay diinta dadka gaarsiiyay haddana sheekh intuu xilligaas soo baxo la dagaalamo nimankan ingiriiska iyo talyaaniga iyo faransiiska iyo xabashida afar dowlado is garabsanaya ka guuleysta ka adkaada waxa isku filayeen ma aha okay saas haba ahaado laakiin inuu ninka saas ay yahay hoggaamiye le charisma qiyaada iyo shakhsiyad hoggaanimo dadku ma imbaranin ha ahaado saas inuu yahay nin afmaala oo aftahan ah oo gabayaa ah oo hadalka gabayga u dhaw aan laga daba dhihin eedana waxay arin kale markii Soomaalidu la yaabeen dadkii cadaw ahaana ay la yaabeen Soomaalidu aad bay u jeclaadeen shacab waataad ogtihiin ilaa iyo maanta Soomaalidu uu yahay ramsi iyo muuqaal xornimo u dirir ah gobolnimo doon ah gunnimada diidan taariikhdiisuna ay maanta ay baaqi tahay ingiriiska dadkii la shaqeynayay waxay u aqoonsadeen wadaad waalan wacyiga lahayn adduunka aan faansaneyn beesha caalamka ka soo horjeeda danahiisana aan garanaynin ingiriisku markay u yareen ay dhaheen iyo waxaan rabnaa boqorkaa inuu deegaanka Soomaalida oo dhan dad waxay ku eedeen sidka maalinka hadduu qaadan lahaa Soomaali oo dhan baa lahay boqor lagaaga dhigo lama kala gooyin waa macquul way dhici kartaa laakiin in lagu wareejiyo oo laga dhigo yaa damaanad qaadayn ee damaanad qaadaysa ma laha waxaan rabaa inaan iska soo gabagabeeyo maadaama dadku badan yihiin hadallada badanna dadku ay commenti ay waxaynayaan waxaan ugu dambeyn tagaynaa gabay sayidku dagaaluhu galay aad iyo aad u qaran dagaaladu sayidku galay ee taariikhda galay waxa ka mid ah dagaalka Jidbaale dagaal kasta oo sayidku galay dagaaladu waa weyneyd boqolkiiba waxa dhigi karnaa tiro aad u sareysa sayidku ku guuleystay hub ma ahayn laakiin iimaanka ay aaminsan yihiin iimaanka ay leeyihiin iyo cadaaladda ay u dagaalamayeen iyo ciidanku u haystay waxay ahaayeen ciidan aad iyo aad u qiimo badan ingiriisku markii 1913kii markii la dilay Koffil sidka warqad buu diray wuxuu yiri 17 dhirtay waxa matid Koffil waxa la keenay Nigeria ugu tiin kala mooyeen Nigeria dadkii aad u edbi Nigeria waxa la yorsoobay inuu dhawaan sakaraadka ninkii Nigeria ka adkaaday oo keenay waa la keenay warqad buu diray wuxuu yiri hayso kicinina is soo dhiib wuxuu yiri ma adiga maxaa tahay adigu Koffilow wax macno badan ay u fadhiyaan ma jirto warqad uu diray wuxuu yiri adigu nin gaala tahay ana waxaan ahay nin geesi ah dalkiisa jooga hadaan dhintana waxaan ahay shahiid hadaan ahay waxaan ahay nin gulisti marka maxaaba loo dhaxaysa labadeen Koffilow soo wuxeeyay wax Allaah wuxuu ciidan haystay buu keenay Koffilow waa la dilay adaa Koffilow jiitay dunida jooga adiga gabi laga tiray 1913kii baa ahayd maalinkaas bishii ma xusuusto wargeysada ingiriis ka soo baxo oo dhan waxaa laga sheekeynayay Koffil dadka dilay wada nooca waayo wuxuu ahaa dadka carruurta laga cabsii afrikaanka ingiriisku markii boqolaal dood la galay intaas oo waxay ingiriisku wuxuu ahaa hindiya marka laga reebo deegaanka Soomaalidu meesha labaad ee lacagta ugu badan ingiriisku ay ku bixiyaan mar walbana ay guul dareystaan marka laga reebo hindiya lacagta ku bixi jireen waxay keeneen faransiis waxay keeneen talyaani waxay keeneen xabashi waxay keeneen hindi waxay keeneen dad afrikaan la soo ururiyay oo ay rabaan in ciidan intaba Soomaalida ka adkaatay yaa markuu xaalay marka halkaas waxaa isla weynida kibriyaaga ingiriiska ayaa waxaa waa la dhaawacay waa la qabjibay ingiriiska saddexda wuxuu u dambeeyay ingiriiska inuu isticmaalo waa inuu diyaarada isticmaalo diyaarada anaga maana garanayn 1920kii yaa dagaal 25 sano halkan socday la soo gabagabeeyay taleex kulli dad suwayahana jooga oo maadi bay cirka ka keenay saas kala siidku oo maadi dooray cadan ka keenayne oo ka arma dhaabaha
سيدكم مركو قبيقة تليح مركو تلماما يسيدتك اللولاي ميتك ورنا قبله شرفتي كرامة الله هاي اللقوع عياري وقبي آدي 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 ضدك مركا كو رسالي سيدك كو قسلينا قبي قوتري واحد يقدم بيساوا ديرتا مانتا قال كسوكو يالي دونا يمركا عنو انتو وانتا بوحد عضو اهي marka arinta raga isdul taaga waxa weeye sayidku markuu boohod ka tagay wuxuu dhigay lukaas Soomaali galbeed wuxuu tagay aagaarka magaalada dhanaan meel horashaga waxaad maqashayn waxa la yeey furuq furuq oo maxay tahay arinta u baahan dadka Soomaalidu maanta inay baaraan waxa weeye waxa jira hub la dhaho biological weapons sayidka furuqna kuma dhicin ciidankiisii boqolka kun ahaa ee baabaay jirarka kuma dhicin waa la buufiyay adduukala kale sheegay laba ogolo laba boqolo ku dhawaa ciidan halka gashay 15 qof 20 qof waxa dhanay ba ka baxay sababtoo ah waa la buufiyay sunba lagu buufiyay daacuun calool xanuun kansar balaayo furuq boqol cudur ba ku dhacay reer galbeedku way qareen xogta sababtoo ah maanta hadii halkii uu ka dhacay la tago oo la cilmi aya iyo aan helo tiknoolojiyada ku baarno waxa ogaan karnaa maadadii lagu buufiyay ka waa la ogaan karaa markii la buufiyay sidka awooda siina yaraatay uu qararay uu tagay wuxuu aaday imey galbeed oo magaalada gudi agteeda ugu dambeyntii November 1920 halkaas sidii Cabdi Xasan ku dhintay asagoo waqtigiisa badan galiyay in geeyiga Soomaaliyeed uu guul u keeno sharaf u keeno karaamo u keeno cizo u keeno waxay dad badan waxa jira sidka dhaliila oo dhaha qabaylo la dagaalamay haddii uu qabiilo la dagaalamayo qabiil dirti boqor buu noqon lahaa ingiriisku la shaqeyn lahaa magaca ingiriisku dad ku dil lahaa laakiin taas ma dhicin dadba waxay dhahaan sayidku halgankiisii ugu guldareystay halganka sayidka ma guldareysan sababtoo ah waxa ku garanaysaa inuu guldareysan Afrika intii dadka la kala gedan la kala dhoofinay deegaanka Soomaalida kamid ma ahayn dad kala dhoofsanay sababtoo ah awood wacyi awood buu sayidku abuuray asagii dadkii ku horeeyay waxaa la dhahaa sayidku wuu fashilmay ma fashilmin ururadii ka dambeeyay oo dhan ee siyaasiga ahaa ee kacay waxaa halbeer lagu cabiro u ahaa sayidka hadii uu qofku damco in uu arrinta ka leexsado culimo badan oo Soomaali oo dagaalatay la jiray hebel waxaan ma sameyn jirin wuxuu noqday halbeer lagu cabiro karaamada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed intaasaan ku soo gabagabeynayaa aad iyo aad baa mahadsantihiin